madaxweynaha waqti xileedka ka dhamaaday dalka maxamed abdullahi farmaajo ayaa kulan haatan isaga iyo beesha caalamka u dhaxeeya waxa uga socdaa teendada afisyoni ee xindaab ka xaalanay tan iyo markii toddobaadkii hore golaha shacabka ay muddo kordhin 2 sano u sameeyeen madaxweyne farmaajo kulanko ah mid degdeg ah horan aan loo shaacin ayaa la sheegayaa in looga hadlayo xaaladda guud ee dalka oo haatan ah mid cakiran si gaar ah muqdisho ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan xalana qaybo ka mid ah muqdisho ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeeday madaxweyne farmaajo kaas oo lagu taageerayay taliye hore ee booliiska gobolka banaadir jeneraal saadiq cumar xasan joon madaxweynaha oo halkaasii ku tagay si degdeg ah ayaa wararka la helay waxay sheegayaan in beesha caalamka madaxweynaha ka dalbatay inuu soo xaadiri afisyoni xilli hore wakiilada beesha caalamka muqdisho u jooga si wada jir ugu hor yimaadeen muddo kordhintii madaxweyne farmaajo u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka iyagoo ay maqnaayeen golaha aqalka sare madaxweynaha muddoxileedkiisu u dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa saaka si degdeg ah ku maray qaybo ka mid a wadada makaal mukarama oo aan looga baran xilliyada uu tagayo teendhada afisyoni ama garoonka aadan cadda inuu maro dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin maraykanka UK wadamada midooda yurub qaramada midoobay iyo midooda afrika ayaa ka hor yimid muddo kordhinta 2 sano u sameeyey golaha shacabka madaxweyne farmaajo iyo oo ku tilmaamay mid wiiqaysa xasiloonida midnimada iyo wadajirka Soomaaliya kuna baaqay in la bilaabo wadahadallo degdeg ah oo xal looga gaaray arrimaha doorashada Soomaaliya dhinaca kale waxaa sii cakirmaysa xaaladda qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda xaafada ka tirsan degmada hodan gaar ahaan shir kale iyo waaxigeeda oo deegaan ahaan ka dhigtay taliyaha booliiska gobolka banaadir jeneraal saadiq cumar xasan joon iyo ciidan oo wata kadib markii waxaa lay halkaasi gaaray isagoo oo ka soo tagay guri uu ku lahaa aagga garoonka aadan cadde oo ay ka ag dhawaadeen shalay ciidamo ka tirsan dowladda kuwaasoo la sheegay inay doonayeen inay weerar ku qaadaan taliyaha ciidamo taabacsan joon oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ayaa wadooyinka soo gala xaafadda shiir kale waxa ay ka sameysteen difaacyo waaweyn xilli xiisad kala dhexaysa dowladda soomaaliya maadaama uu taliyaha diiday isniintii toddobaadkii hore muddo kordhin xildhibaanada golaha shacabku sameeyeen madaxweyne farmaajo dad badan ayaana ka cabsi qaba in dhaqdhaqaaqyadan magaalada ka socda ay isku beddelaan gacan ka hadal iyo rabshad taliyihii hore ee booliiska gobolka banaadir jeneraal saadiq cumar xasan joon ayaa caawa mar kale ku laabtay xaafadda shiir kale ee degmada hodan kadib markii galabtay ciidamo badan oo ka tirsan dowladda ay gaareen aagga uu ka degan yahay garoonka aadan cadde taasoo keentay shaki ah in taliyaha mar kale dowladda ay doonayso inay gacanta ku dhigto maadaama uu ka soo horjeestay muddo kordhintii xildhibaanada golaha shacabka isniintii u sameeyeen madaxweyne farmaajo gelinkii dambe ee maanta xaafadaha ku dhow guriga taliyaha iyo wadooyinka laga galo garoonka aadan cadde waxaa gaaray ciidan ka tirsan kuwa waran ee nabad sugidda soomaaliya iyo booliiska gaarka ah ee haramcad oo wata gaadiidka dagaalka warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in dowladda ay mar kale damacday in weerar lagu qaado taliye john iyo ciidanka uu wato taliyaha ayaa isaga iyo ciidankii uu watay waxa ay ka soo baxeen wadada jaayga oo ka mid ah albaabada laga galo garoonka aadan cadde habeenkii arbacadii ayaa dowladda soomaaliya waxa ay damacday in taliye saadiq john weerar ay ku qaaday isaga iyo ciidan uu watay kuwaasoo deegaan ka dhigtay xaafadda shiir kale xiisad arrintaasi ka dhalatay kadib waxaa xal ka gaaray arrintaas madaxweyne qoorqoor taasoo keentay in saadiq john hoygiisa dib ugu laabto xaaladda qaybo ka mid ah muqdisho ayaa caawa ah mid ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan dhinaca kale warar haatan la soo gaaray waxay sheegayaan in xaafadda shiir kale sidoo kale ay deegaansadeen xildhibaan odowaa iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare abshir bukhaari in laga wada hadlo hawshaas waxaan u aragnay markaa inay xal ahayd haddii laga hadlayo wada ogol in loo tanaasulo sidaas yaa waxaa weeye doorashadii sharciga ahayd ee qof iyo codka ahayd looga gudbay doorashadii dad banayd oo la yaqaanay oo 2016 uu dalka soo maray meeshaas yaa waxaa lagu gaaray heshiiskii doorashadii dad banayd oo weliba uu ka duwanaa tii 2016 maxaa yeelay waxay martay baarlamaanka oo aan ka sharciyeenay oo halkaas baarlamaanka ka soo saaray sharciga la yidhaahdo law number 30 macnaheedu waxay tahay keliya maaha heshiis siyaasadeed oo laysku afgartay oo la seexday keliya ma aheene waxay ahayd hawl kale oo baarlamaanku uu ku suspend gareeyey ama ku
كجوجيي دورشدي قفي عدك أهيد ومحان كورا هذا لوقت بمركاسي دورشد البن وحان قياسي إن مركاسي إنه وحب حقاقين وبلاني جبلان وحي كوغان عسيهين لو يالي ويو أي قرتين ودولد قبلدي دي كالي اتنازولين وانا قرن اتنازولين سيدا عن دور جيرب عن ميلابدا وغشيغي وحان قياسي إن مركا إن هدي أي هلين وحي إرهبين طالك إنو أجهيسان أيو دورشا أيو دورشا أحايد دبان جدول كيبال لك يعان كيرني جدول كاسو أيكو قران تهي قرشاها رود مابك دورشا بالوالباء يسبوع والباء وحلقة بان أيو يمالت قدن بيس دورشا لقال أيو لوضي أضي مركيبا ميلة هودي مايسان تهجين كي مادين وحي أدولين أبو دبي يو نيروبي مهارات كينيا كينيا لابد بلوط يهي مغنائيين تالي فرنادان وادن سدين وحي صون غدين يوغو ليس كلاواتا أوليه وحبان ناغا خلدامي وحبان الهوز قليي وحان ربنا إن صدح قضبنا لوغو دارو هاوشا سن هول نماتي ورهنتي سوغي سداغن قلنتي دي أهيد implementation كي سوغي سي لابد بلوط ناغا خسارتي oo jadwalkii waxyaabadan la qaban lahaa dib looga dhacay ay soo dirin gudiyadii hawsha qaban lahaa dowlad goboladii kalena ay soo dhameystireen wixii looga baahnaa markii ay yimaadeen ay keenayeen codsi hor leh iyo conditions runtii hor leh muddo sidii looga doodayay waxa lagu soo afjaray meesha la yahdo baydhabo saddexdii qodob markii dhusam reeb aan isugu tagnay oo ahayd maxaan ku raaxdaa Febraayo 4-teedii iyo 5-teedii ay ahayd aan wax meel isla saari weynay laakiin aan aragnay doodo inay culus tahay ay tahay waqtigii ummadda shacabka soomaaliyeed loo tanaasuli lahaa haddii ay ku xiran tahay doorasho in la galo صدح قضب أوكلية صدح قضبنا وحي أحيان أرمها سومال لان بديدو دي قدو أرمكا تاقنيد أو مورنكا تاقنا إيوه سومال لان يا أحيان صدح دنوا صدح إيوه أكان صدين سومال لان قدو سومال لان قدو إيوه بديد بديد دورشوينك هير فدرال إيوه هير دولد قوليد صدح داس يا أحيان صدح دنوا وحي أحيان صدح إيوه ay lahaayeen waxaan qiyaaseynaa marka hadii mar saddexdii qodob oo aan loo baahnayn inay ka daba keenaan doorashadii dadbanayd oo qornayd oo baarlamaanka la marsiiyey oo sharciga noqotay in maxaan ku raaxdaa ay keenaynaan ka aqbalnay waa ka aqbalnay waxaan filaynaa marka in la isu yimaado halkan magaalada Muqdisho la isu yimaado oo la saxiixo macnaha iyadoo ummada kulli ummada Soomaaliyeed loo sheegayo in la heshiiyey horena loo dhaqaaqay لكن مرة عن صاشكتي ولو فشل وهي وما سنت أيضا مدحوين واحد يرى عيسي طبيعي تونكي سبتمبر دورة شديدة بنيت ومجال هذا مقدسه بعد كل صحيحتين إنك إمام الجولة ديدا ودولة ده إمام الجولة ديدا من دلح بلوت كدو أي سوجي تميس أما سوجي تميس كذا سبتمبر طبيعي تونكي دي خلاف باجلي oo u dhaxay dawladda dhexe iyo maamulka goboleedada qaar oo aan ka magacaabi karno Puntland iyo Jubaland conditionska ama xaaladaha ay soo jeediyeen dawladda federaalka dhabarka ma u dhigatay inaad ka xallisaan oo aad maxaa yiraahdaa tabashooyinkooda aad meel marisaan si dalka doorasho u aado waa su'aal wanaagsan saddexdii qodob ay keeneen oo aan ku xalinay baydhabo oo ay soo dirsadeen dad heer wasiir ka ah oo matalaya iyaga dawladda federaalka ay dirtay laba wasiir halkaasna ay galeen saddex bari oo maxaa la yiraahdaa debate furan dood furan ay ka galeen iyagoo la tashanaya meelihii ay ka yimaadeen goboladii ka yimaadeen dawlad goboladii ka yimaadeen waxay isla meel dhigeen saddexdii qodobba waxay ka soo saareen sidii loo dhaqan gelin lahaa heshiiskii Sebtembar
تضوي تون كذين لو قدر لها أنا وحن أم سنين هاوش أسوي دمات بعدما أي أحيد صدق هذه قضاء وجودن بي هل كان مركي مادين وحي راهدين شروطه كليلي مادين هرت سد أقتهاي وحن إعلامي شرر اللي سوي مع الكهر كان حدا أن هل كان أن كوكال تجني وحن عطسدي إنشر ليسوي مع الجروي.